دولادا تركيغا ايا شاعساقاب عصوب واي او وچاهي سو ودحدالادا اي كودحدحادين ايسو صومالي اي توبيا كدين مركي اي فاشلمين وريقي سدحاد اي ودحدالادا سيركا ريمها ديباد اي تركيغا هاكن فيدان ايا مانتشيغي ان اي قرشين ايان ان اي سيكارا غارغارا هولا كلمان صومالي اي توبيا او اي حل هلان كور انتا آن اي دينا عيادا ليس كوكيني سي فولكا فولاح اساقو لحد لي وكالادا ورقة دولادة أندلو هاكن فيدان أيا الشيغين تركيغو وسيوة دونين سومالي إيتوبيا ووده هذا الشيو سيهر وسيره يسيهر مدحيده وحاون تاسي كدرينو رجاكا قبوين لهلو حال مادامو عدن عيادو ميل غار اح اسكوغي مادين تاسو قيبكا هايد وده حضالادي أنكرا انتي آن اسلادين عيادي حالكن وكيني لحين وده حضالاد توصاح كلي باسي توصاح وما كل ملحين oo annaga ayay nala kulmi lahaayeen waxa uu jeedku yahay in aan la sameeyno xiriir midmid ah si ay isula meel dhigaan mowqifyada kadibna isugu keenno dhinacyada marka ay mowqifyadoodu meel isugu yimaadaan ayuu yiri Fidan waxa uu sidoo kale sheegay inay casharro ka barteen labadii wareeg ee hore ee wada hadalada dawladda Turkiga ayaa ilaa hadda marti gelisay laba wareeg oo hore iyo kan saddexaad oo dhamaantood ku soo dhamaaday natiijo la'aan iyo fashil hadaba hadalkani ka soo yeelay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga saanu faahfaahin dheeraad ah uga helno ayaa waxa aanu ka wareysanay aqoonyahan sare Cabdiqani Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Fuudcade Cabdiqani oo fadhigiisu yahay dalka Jarmalka Cabdiqani weyn waad la socoto wajiga saddexaad ee wada hadalada u dhaxeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee la filayay magaalada Ankara 12kii bishan ay ka qabsoomaan ayaa si rasmi ah u fashilmay dawladda Turkiga oo tan iyo markaasii indhaha beesha caalamka intii dareenaysay arrimahani ay si dhow u weeyeen ayaa waxa war ka soo baxay caawa wasiirka arrimaha dibadda ninka Fidan lagu magacaabo arintaasi maxaad kala socotaa aan waxa ku arkay baraha media in hakan Fidan uu war ka soo saaray uu leeyahay waan u kala dab qaadan doonaa anaga police horkeena isu horko intaan la soo horimanin si aan uga shaqeyno bal inaan isu soo dhaweyno ka hor intaan la soo horimanin runtii hakan Fidan oo marxaladii ugu horeysay diblomaasiyadeed uu ka odayay ay tani ahayd kulli idee waxaanu garan karnaa in dhirbaaxo waji gabax diblomaasiyadeed uu kala kulmay marka intee wax weeyaan waa rafadkay rafanaysay oo intii Italkiisa uu sii griftuflaynaya laakiin wax rajo ah oo laga qabo inuu maxaad ka soo bixi doono halka maxaad haba yaraatay ma jirto marka hakan Fidan iyo Arkan waa iska afkubaadsi iyo still alive ana hoob ka inuu haa fulaya saasaanay tahay in kulli de waxa horta in xisadani heshiiska MOU ga Soomaaliland iyo inta badan xisadani ka taagan gobolku wuxuu ka yimid algu ka yimid waxa heshiiska MOU ga Soomaaliland iyo Itoobiya kowdi January ay wada galeen rajayn teleg ayad ka qabtaa imika in heshiiskaasi uu fuli doono marka indhaindhayso xaaladaha siyaasadeed ee gobolka hanjabaadihii Masar iyo xisadii ka dhex taagnayd Soomaaliya dhawaaqa ninka la yiraahdo Fiqi ee kasoo yeedhay jabhadan ka dhex abuuraya gudaha dalka Itoobiya arrimahaasi marka indha diblomaasiyad ku eegta Cabdiqani maxaad is leedahay rajayn teleg ayaa in heshiiskan uu fulayo kaga soo dhex baxaysan heshiiskan horta uu fulayaa sidiisuna u soconaya wararku sida ay sheegayaan heshiiskan sidiisaba waa kaahdeen waa diyaar technically iyo diplomatically labada arrimood waa diyaar waxaan hadhay in maalin madal loo qalamo saabtuma arrimaha kale ee jira wax weeyaan marxaladahan de Itoobiya oo iyada lafteedu de diblomaasiyadeeda maxay ahayd de dhinacyada diblomaasiyadeed hawlada dadka ka wadi sida Soomaaliya baa ay dagaalka u qaaday iyada dhinacyada uu dagaalatay laakiin de Itoobiya waa dawlad weyn oo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo diblomaasiyadeeda wax ka taqaana sharaf badan leh marka de iyadu intay maxay ahayd qofkii la kulantay dalka ee tabayntay kamaraad istaba qaadato oo
maantana halkaasaanu tagnay maantana kaasaanu isla sawiray shaqadeeday wadataa runtii waana ku amaanan tahay sida igu maqaala ah qolada masaarida xasan sheekh u yeedhay runtii maxay ahayd waa la kala shakiyey ma maqli jirtay iyada lafteeda dib isu gaabisay wax badan oo aanay ogeyn bay ku baraarugtay maxaahadee qalin iyo buug bay isu qaadatay wax badan bay baadin doontay dabadna waxay ogaatay wixii reality-gu ahaa oo ah inaanay soomaaliyada u yeedhatay maxaahadee heshiiska la gashay inaanay wax jira oo maxaahadee fact government inaanay ahayn balse ay tahay artificial government marka waa tan iyada lafteedu siday xoga dheeraada uga hesho waa tan taliyaheedii sirdoonka iyo wasiirkeedii arrimaha dibadda waa tan usoo dirtay eritrea marka masar lafteeda dib isu gaabisay marka xasan isaga laftiisiibaa dee aynu ognahay maanta halku marayo marka halkaasi waxaad moodaa in qolyihii duulaanka ahaa ee faraska indhaha la saaran in iyagiiyo faraskoodii ay kala hadheen badia ninka fika la yidhaha hadalkan uu ka sheegay uu sheegayo isagoo dee diblomaasigii ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya inuu yidhaahdo jabhada ayaan ka abuurayaa gudaha dalka etoobiya bal arrintaasi faahfaahi sawir noocee ayay ka bixinaysaa taa laftigeegu maamulka muqdisho tani waxay sheegaysaa inuu fiq yahay uula siyaasadeed oo aanu haba yaraatee fikrad diblomaasiyadeed sida uu cabdi ismaaciil samakarba sheegay inuu zero ka yahay diblomaasiyadda runtiina waa ninuun iga geebo iska loo geeyey dee maxaa maaha kii u qalmeeyey runtiina ceebteed maaha soomaaliya ama fila soomaaliya inay kanoo kala doorato dhowri statinkii markii laga qaaday maxaade ninkii la odhan jiray bahbustacan cumar cabdi khaalid maxaade wasiirka arrimaha dibadda cabdiraxmaan jaamac barre laga dhigay ee wixii ka dhacay diblomaasiyadda soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda waa loogaa marka tanina waa tii oo kale uun marka malaa wuxuu isu haystaa qarnigii soomaaliyadu mala lagu midaysnaa ee waxa aanay ahayn ay maalayeen ee aynu la joognay ee aynu inagu dhuuxa iyo dhacaanka lagu duulayo la isticmaalayaba aynu ahayn ee la caawin jiray t b l f iyo e b l f jabhadii eritrea jabhadii xoreynta eritrea iyo jabhadii tigreega malaa taasu weli u haystaa uu qarwayaa ciidanka etoobiya waxay joogaan meesha la yidhaahdo allaha mustacaan baydhaba oo 270 kilomitr jirta muqdisho waxay joogaan meesha la yidhaahdo isoo qabo bula burde oo 200 kilomitr jirta muqdisho yacni waa nin ay isaga ilaaliyaa marka maxaahde yacni waa nin waxaan odhan karaa isagoo riyoonaya dee qarwaya oo sarajooga ku riyoonaya marka jabhadda faano ee uu sheegaya uu lahaa waan caawinaya xaguu u marayaa yacni wuxuu yidhi salaan carabi waxaad adiga isoo sidiiye saafka iyo gool adiguba sabool baa teesi sababadkaaga sal haddii aad leedahay habeen seexo gurigaaga ma aadan yabaal maa lagu xorayo taas maa lagu xorayo garasbaalle oo magaalada muqdisho u muuqata yacni waxaan kuuri waa socon weynaa waa socon kari weynaa nooran marka wax lala yaabo weyaan runtii ninkaasi wax uqaadla jamhuuriyadda somalilan iyo etoobiya ayaa horaantii sanadkan kala seexday heshiis la xidhiidha in somalilan ay 20 kilomitir oo xeebteeda ah ka karayso etoobiya si ay uga samaystaan saldhig milatari oo badda ah halka etoobiyana uu heshiisku jidaynayo inay noqdaan dalka koowaad ee aqoonsada madax bannaanida jamhuuriyadda somalilan dhinaca kale fashilkani ay sheegtay dowladda turkigu inuu kusoo dhammaaday wejiga saddexaad ee wadahadallada ayaa kusoo beegmaya xilli heshiiska isfaham ee labada dowladood ee somalilan iyo etoobiya ay sheegeen inuu dhammaystiran yahay farsamo ahaan isla markaana dhowaan la hirgelin doono fulintiisa marka labada waddan ay si rasmiya qalinka ugu duugaan